waxaan aan ka kaalayo waa inaan diin maxkamadda u diiso ama booliska u diiso waa ka jawaabi karo tan aan ka shakeynayo amniga ka jawaabi kara dilli xiro yaa diin xajmad ligeeyay baa inay ku arkay dad la leenayo inay ku arkay meel kala qaaday inay ku arkay ka shakeynayo min booliska oo ni booliska deegaanka ayaa diin ka daadanaya waa la weeraray dhagax baa la dhacay waxa dilayna waxa ay waa China group baan yiri qofna ma wataan saddex baa askari baa ahaayeen waa la weeraray halkaas marka isla diiga ka daadanaya dhulka jiifa marka haddeen isbarbar dhigno xilligii horeeto maxamed yare uu ahaa commissionerka booliska iyo hadda oo uu gafaytan yahay muxuu ahaa commissionerka booliska faraqa u dhexeeya maxaa weeyaan xagga ammaanka ay kula tahay adiga isbeddel ma aragtay hadda dilalka soo badanaya xilligaa xataa dil waa jiray adigu marka maadaama labada xilliba ku sugnayd magaalada seed maxaad ku tilmaami kartaa xag dhinaca ammaanka labada commissioner faraqa u dhexeeya hadda wax maamulayaan markasta ku sheegay injineer markasta ku sheegay markuu maxamed yare joogay iyo markuu ninkan kumishinka maanta raajna waktan xaalka mutaqaana kumishinka booliska deegaanka ninka amanku joogo isisaga horta polansi wahaayeen iyo rabshaduhu marka waa kala nooc rabshadaha mutaqaana jeni groupkii buusinega iyo saraqanka la xidhiidha xilligii maxamed jireen wuu jireen haddana way jiraan laakiin waxay ku kala duwan yihiin dhanka hadii laga eego soomaalidu waa dad 4.5 ku fakara waa dad qabiil mataqaana badanaa mataqaanaa madiinu ahaa mmn u ahaa mataqaanaa moral u yahay sometimes waa la dhihi karaa ninkaasu ree eber haddii laga qaaday caasimadan aan u dhalanay rabsho aan samayno ragwaa dhihi karaa mti kayraan waa logic laakiin anigu boqolkiiba boqol saas wey ma odhan karo hadda ma dhacayo laakiin haddii hadda uu ka bato haddii uu shalay markuu maxamed yare joogo uu yaraa buuq yaraa maanta markuu ninkan odaga yimin uu buuq bato xagga laga yeli karaa ayadoo tribeka laga fiirinayo ama xagga reerka laga fiirinayo ama xaggaysika jinsiga iyo mataqana qabiilka laga fiirinayo walow aan aniga mataqana boqolkiiba sagaashan iyo sagaal aana wax loo jogo u arag laakiin markasta xilligii maxamedna wuu jiray rabshadu iyo jeni groupku hadda ninkan odagaa joogana wuu jiraa laakiin nocolka muxuu yahay hay-adaha midan ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan caasimadda waan ku soo hormariyay waxaan ku yidhi caasimaddu markay weynaato oo magaaladu weynaato kraamka iyo defeerka iyo dilka iyo burka iyo uu badan dadkan wax cusub bay ku noqon ta kale shal dadku sana ma dhiiraneen oo tuuga iyo bosineg iyo ciyaal suuqa bosine waxaan ka wada ciyaal suuqa ama saran ka wada shalay maadaama xukun adag oo mataqaana dilaau jiray dadku ka qayyeen maanta laakiin sistam ahaan xataa u isbedelo tuugii iyo ninkastaa ku dhiiranaya qof inuu iska feedho taana qeyb bay ka tahay waan mataqaana warbixinaan kugu daraya gosof wax loo jira dad rabna inaan la wadaagno oo mataqaana masaxda geli kara hal dhinac inaan ka rinaano ina loo arka maaha ayadoo taa tahay haddana tan qiilo ma noqonayso magaaladu ma weynaatay xadaabaad baa timid dimuqraadiyad baa timid isbedelku wanaagsan yahay haddana dilka dhacay qiilo ma noqonayso waa isbedelkii dimuqraadiyada kiinayso ma noqonayso waa inay hay-adaha amniga waxaas kale gacanta ku dhigaan waasaga xafad maamulaan waa in dadku ammaan helaan ayaale dadku waxay leeyihiin muxuu ahaa ruux la qawraco waa dhaqan aan horay oga jirin deegaanka oo muxuu ahaa tuuga way jirtay weligeed waa la sdhici jiray waxaa la boomayey muxuu ahaa ruux waa la burayn jiray laakiin in ruuxa la qawraco waa arrin ku cusub deegaanka oo dadka deegaankeenu dhaqan uma lahan marka xaggeeba arrinta ka timid bay kula tahay waa ku sheegaya waan kugu celinaya waan ku hormariyay waxaan ku yidhi ma jirin qof la qowraco ama qof la dilo qowracabisa maaha qof la toreeyo ama xabad lagu dhufto ama guul lagu dhufto nafta laga qaado ma jirin mana jiri jirin shalay waana arrin uguba cusub sababtan waxaan ku yidhi waa barnaamij siyaasadeed baan aan u arka oo lagu fashilinay xukuumadda waku gooyeyba barnaamij daaha dabadiisa ragga waaweyn oo mucaarad noqon kara ama urara noqon kara oo xukuumadda jilaafaynaya wax samaynaya mana u arkaaye oo ma arko wax sahlan oo xukuumadda ayadu taalla say dadka u qancan lahayd say badqabka shacabku mataqaana u samayn lahayd barnaamij siyaasadeed noocaas ku aadan xukuumadda ayadu taalla inay la imaato oo weliba hay-adaha amnigu la imaada waxaan iska codsanaynaa in dad badan baa soo wacay oo rabeen barnaamij ka qaataan annagu meesha uma fadhina eedeyn waxaan haddii aad war xaqiiqa hayso ama aad muxoogogaal tahay oo aad ku sugan tahay magaalada jigjiga waadna soo wici kartaa maxamed baan ka qabanaynaa marka annaga wax caddayna uma hayna laakiin wax weyaan dhibaatada ka taagan magaalada jigjiga waa mid muxuu ahaa dadku indhahooda ku arkeen in la dilo ruuxa la qawraco dhaqan ka jirayna ma aha deegaanka ama hore uga jiray muxuu ahaa dhammaanba waa tuuga way jiri jirtay ruuxa waa la dili jiray laakiin in la qawraco ruux dhaqan inugu cusub weeyaan marka arrinta waxay u baahan tahay investigation baaritaan rasmi u baahan tahay sidaa waa ayaan la sheegayna waa wax possible ah in la rabo in la ceebeeyo ama la fashiliyo xukuumadda oo ay ururo siyaasiya ka dambeeyaan ama shaksiyaad ay ka dambeeyaan commissionerka booliskuna inay hawshooda gutaan waa wax iyadana loo baahan yahay oo muxuu ahaa arrintan si inu muxuu ahaa ay xukuumaddu ay si fiican u baadhe arrintan
ومعرفتي لجنا هرتجو فرالك الدنبية ذا كان عيالك وحكروا يدنا عيال له وراح حضر تلفونات من بعد سوا عي مركز ويوسع لين دوران اسكوا له هاي ها مركز ولا الحكومة ده إذا لو بعين يا هاي إذا بنقول يا سام تبحة يعني أنا هو عن دليل ليش أنا دوام أوتوسين إننا معارك إنه هاي أما أقول فإنه أما بروجوان إنه ماها جسي وليه وحنا قرب تاجنا هاي إن شغلة هاي يعني وبناسين هاي سيمون الجيان سدد كبر غبه الآن تلفون كا أما أور ديارين كران أما معرض ديارين كراننا أيقو تلاسي ولا تلاسي كران هاي وأيقنا متقنا أوفشيلنا هاي تذكر بتبادلنا هاي لكن وقت اللي جبتين تدل قبل دلو واحد سالم ما وهو هذانا اللوق هذانا عن ستيل واحد دري واحد متقنا الله صحرا يقدر يركوا هاي بروبلم شروي ومصعونة يا ده اللي قلت لي هذا لو بروت قلوا هذا والله روح على قبر عيسو ما وارن وارن عتيب والله يابلو وارن لا يابلو ما دتك أياد أريد أقول نقطة ويا مركع يدنا مدة كانت يدنا أي دتك أي يدنا عاد فرط أقول في قيان وأكوحنا فانو فانو في صوبات المجالدي لي oo iyagana muxuu aha qalaasaha ka socda deegaankooda xabashida oo ka xun muxuu aha in Soomaalidu deegaan Soomaalidu uu nabad gelin yahay oo aanan qalaasa siyaasadeed uu ka jirin ama aanan jinaad ka jirin iyagana waa laga yaabaa bay leeyahay marka arinta iyada waxa ka jiraan muqro tahay injineer oo maasan tahay barnaamijkan oranaya caasimada caasimada deegaan Soomaalida ama magaalada jiga ee falalka ka dhacaya ama barnaamijyada rabshada ama foolansiga أما دلالك من خرسوني من توصل إن فانال كله له إجتاجت له هذا وأساس أنكم أوران كرو محيي له وحفظ الشارع مدام كون الفشل عن هاي ما ستيل واحد أما أورا فانال قبطي أو أما تيجي ليش داي أما لا حساب تما عيال من كان كاي ما نعرف أبناء فانال شو كتب هناك تاعنا ما نعرف فانو وريش شو كتب جيان كده دقعنا هذا هذا ما نعرف مركب وكاس عودين أورم ضف كلين لكن لو ما حد يشكر بالضبط وا وا وارنتها وعدين وما هينه لكن تذكر درين كولا نرسو حليلة يا بشيء ما أرتي لكن وعدين وما هينه مركا نيو بوليس كا وحن هذا اللي فيه ما دام نيو بوليس بدل ما قلت دري إنه أود سيد بدل ما يسوق مجالدة تيجي حوالين مجالد سأوين معها وما أرتي الأرسو وكرت معها أما درب وكر معها ومجالد ير هذه لو فيه يمحوا عاصمة لها أمان كذا ولا كنترول كذا سهلة أمروها لكن أريد أن أمروها إن تشاينا جروب ما هو بلغة مروية وكوح يرى ردن يرى هذا كما وانا لك قاتان إن أمروها قريها الله ويرى الله دعو تدخي إلا قورع ورمت أعرف وحبا أنت هيدب وفيرم بأبا أنت هيد بوريسكا إي أمروها كوميشنر كان بوريسكا وانا رمتا واسورقل إن أمروها أنت لربو إن دولة لغو من شحابية واسورقل وعدين وما هينو لكن وا possibility بالحضرة وحن يدنا كورة تيني إنها محمد أوزنا برنامج كأجلق القادني أي كورة تيني إنها أوزنا خبرات أولى أو أهان جرين حوها ديان خصوص زي متدار محمد السلام عليكم وعليكم السلام أن بعد ما لهن هرا أقول أرمهن وقت جزتي أكتيفيست أيام ليس وقت جزتي عونا ما أرتي شيء إن أرنت أي أرنت سهل أي أنا هين أو طبعا نقول لمجال إلا حضرة وحلاص قبت أولى تيني سورة قلنا إنها تهاي عارين لغو فشلنا يوم مارتي دولة قلوا إنها بأي حكومة إنها يلتي مع الضوء على عبدان إيو إنها مارتي أمانك وحكا قبطو عدو مسوارة تارا عرماهن كسوكور للدقان كي يقورع عن ذلك لقورع أيو وعبدان قوالا مارتي قورع ووحي يقول عصبويان ديان كينا بغن أمانا تتخم حقوق إنها سوكور الشيكنا ولكم نورتو واحن دوني إنا نيدين شيكو قروب تشينا وحلي دهدو أو صدح قيبوضوه qayb awaraya la yiraahdo oo islaaya qayb kale magacyo kale ay leeyihiin hadda koor aan sagaashameeyadii ilaa 1992 laakiin dawladdu si adag bay ula dagaalantay iyadoo wada jir ah waana laga takhalusay waxayna u badnaayeen waxaas kuwo maartay tiimanka iyo meelaha magaalada maartay ciliiriga gala oo habeenkii dadka ku dhibaateeya haye ee kuwa horto xukuumadii ilaa Khadar Macalli xilligiisi ilaa iyo maxuu ahaay Cabdullaahi Xasan Cabdirashiid Duulane xilligaas shaqooyin aad u adag laga qabtay waana laga takhaluso waa laga tirtiray magaalada marka ma aaminsani kuwii inay soo laabteen
هذا وحنا أمسنا عداوات كلا ودول ديجان كوا لاقة وآه سيدا هذا إن أما فانا هنقطع إنتو وطن كذي بس بيلدونس إنك عضوني انتفاضة أي كتم عضو دول ديجان كوا أي أرجع حجليسو مقالة آه دوكو بدن بقولك بس قال يسياش هذا سنة أمسنا هاي إلا إيو إن زيروس نست قبلة حفظ لي هذه يملا عن كلا إلا إلا كان كان يصدي مرتي وين الدين يذا يذا حفظ لي هاي يلا هسأد بالوع بكتيري مع واجي هربا هاي عقب بناي مركا وحن أمسنا هاي عداود السوق واردي ولدون الدول ديجا كانوا فشلي هنا تاي وايو تنهرتوا وكل جد سنت هاي مدن أسكريجا ليو بولس كأهان تري كبا هاي تيس يلو إن السياسة كشوا صورة قال أو لسكو الجافيو مركا أو aydad kabarkii xagga xukuumadda oo u tiriyaan taa waa suuragal wey laakiin tan shacabka dadka la leenayo kaad waxay ku yeelanaysa in cadaw dibadda laga soo waariday ay tihiin wax waxa sameynaya oo raba inay shacabka dowlad deegaanka ay cabsi iyo khalkhal galiyaan ka badina wax u yimaado waxana loo adeegsado kulka dambeynta shacabka lagu dhibaateeyo dadka marka waxaan dheela xukuumadu ha sameeyso xubnihii dhar cadahay haddii kor la sameen jiray taan walaayaashi iyo kuwa karaatoonta gidaarka dhigteentay ku darsamaan nin walba ogaan jiray meeshu joogo ee taqeed laba qaad jiray ha sameeyaan marka sida yeelan wax badan bay ogaanayaan kuwa habeenkii aan saamaleeyay gaayooyinka meelaha ku cabay iyo kuwa soo dhan gaayooyinka waa kuwii la ururiyay aan ogeyn xukuumadii hore iyo aan arimaha batanaa iyo booliska caadiga markay ka howlgaleen marka waxaan dheelahaa xukuumadu qiimayntii dhabta ahayd ee isku sameyn jirtay ilaa duq magaalo ilaa gudoomiye gobol ilaa iyo xukuumad inay qiimayntii galaan horta bal iyagu isqiimeeyaan markay isqiimeeyaan maxay inagu soo kordhay maxaa inagu yimid xageelay naga soo galay markaa ka bacdi ay dib iyagu isu hufaan xubno firfircoonna ay u diyaarsadaan xukuumadda gudaheeda oo uga shaqeeya amniga gudaha ka shaqeeya iyo xubno dhar cad oo gudaha uga shaqeeya oo badan markay sameeyaan waxaan aaminsanahay irbad inayna ku dhexdhuuman karin kilka oo meeshii wax ka yimaadeen ba ay si dhab yar ay u heli karaan baan aaminsanahay marka waxaan dhihi lahaa qiimeyn ha isugu noqdaan booliska caadiga ah arrimaha batanaaga iyo ciidanka xoogga gaarkiiba dhammaantood ha isqiimeeyaan qiimeyn wadajira oo guddi amni oo waxaa la sameyn jiray intaasoo dhan ka kooban oo dhibir comite ahaana dhibir comite wax la yidhaha la sameyn jiray guddi amni oo ka kooban intaas oo booliska iyo ciidanka iyo xataa xukuumadda federaalka qeyb yaa laga soo darsan karaa haddii loo baahdo marka inay ka shaqeeyaan marka ay dib u eegaan kililka waxyaabaha ka jiriya gowracaas iyo waxaas oy baarid ku sameeyaan iyaga u taalla waxaana dhihi lahayn cadowyo badan baynu leenahay xukuumaddu hadda maanta cadow bay leedahay cadowgeedu mid waa wax kala tabasho waa shacabka gudihiisa waxba taas ma laha laakiin tan xukuumadaha kale ama sida canfart oo kale amba maxay ahayday nimanka la yidhaaha faana iyo xabashaoo dowlad deegaankoodii doonaya intii koodii fawdo ka tiriya dhibaato kana inay fawdo ka kiciyaan raba way meelahaana tuumaad weliba weyn bay leedahay waxaa kaloo iyadana tuumaad lahayd oo ku badnayd axmedow gubitaankii magaalada jigjiga taiwankii la gubay iyo gubitaankan kale ee haddawaxyaabahaasoo dhan inay dib u eegaan iyaga u taallaa waxaa weeye waxaan dhihi lahaa mustafe waa inuu boorka iska jafo waxaa weeye intaad waddanka joogto adiga inaad waddanka ilaashiyihiisa lagaaga baahan yahay inaad sugto amnigiisa gudaha iyo kadibadaba marka waxaan dhihi lahaa isaga keligiina fari kale atifool ma maydho xukuumaddoo dhan iyo maaragtay mas-uuliyiinta inay ka qayb qaataan hawshaasoo maaragtay